kulanta wacana wanaagsan meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalada ilaaska xoogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal haddana kale waxaad idinku soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga xiray qaramaha bollywoodka kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay qorshooyinka filimada goosgoosa laga soo bandhigay kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kalan sidaane xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin hadaa wadaashani ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilaaska xoogaha meel walba aad joogtaanna maalin wanaagsan ayaan hawada idin soo marinaynaa warbixintana waxaanu ku bilaabi doonaa jalaaga shaaruuqan filimkiisa ee bataan ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday xilliga lasoo fasixi doono goosgooska filimkaasi kolo hore ahayd makaanay la wadaagnay in ay wada shaqayn doonaan shaaruuqan iyo sidoo kale directorka filimkaasi sidaas anan iyagoona sidoo kale ka wada shaqayn doonaan film action ah sidoo kale waxaa sixigta inaan la wadaagnay in Bashram Ranga heesta kaasoo lasoo fasixi doono December 12-keeda taas oo sidoo kale noqotay mid markaan lasoo fasaxay haatan ayaa waxaa la ogaaday xilliga lasoo fasixi doono goosgooska filimkaasi bataan kaasoo markaan xiisihiisa uu soo kordhayo sida ay qortay shabakada bollywood hangamana waxaa la sheegay in sugitaanka loo qabay iyo xiisaha loo qabay in soo fasaxo goosgooska filimkaasi ayaa wuxuu noqon mid ugu dambeyn la ogaaday waxaana sheegnay soo fasixi doona talaadada soo socota ee January 12-keeda 2023-ka kaasoo la sheegay goosgooskaasi daqiiqad ahaan uu ka yaraan doono ilaa 3 daqiiqo waxaana diiradda lagu saari doonaa akshimada iyo sidoo kale waxyaabo kale xiiso leh kaasoo sidoo kale goosgoos inta badan lagu arki doono shaaruuqan iyo sidoo kalena akshimadiisa heerka caalamiga halka David Kaye iyo Sokoljan Abraham ay yihiin kuwa markaan iyagana goosgooska sidoo kale lagu arki doono qolada filimka Yash Raj ayaa warbaahintu waxay u sheegeen in kala hor labada hees lasoo fasaxay Bashram Rang iyo sidoo kale Jomi Jo Bataan ay ahayd kuwa markaan lagu talagalay in December lasoo fasaxo kuwaas oo sidoo kale sii daba xigi doonaan in goosgooskooda lasoo fasaxo waxaana istaraatiijiyadan ula jeedeen inay noqoto mid kor u qaada hadalhaynta filmka taasoo sidoo kale lagu guuleystay heesaha sidoo kale waxay noqdeen heesta guuleysteen oo jaar poster noqdeen sida heesta Bashram Rang ayaa waxay noqotay mid markaan ugu hadalhaynta badan iyagoona sidoo kale heesta fasaxanyada ee ahayd heesta ugu weyneed markaasna aad la wada daawaday waxaana goosgooska markaan uu yahay mid ka caawin doona inuu kor u qaado uu ku sameeyo filmka asagoo marka filmkan uu yahay mid dhibaatooyin dhexda kaga jira isagoona sidoo kale filmkan in la daawado ay kaarsan tahay labo isbuuc oo quraac sidoo kale waxaa idin dhinac kale ogaaday xilliga la bilaabi doono qaadashada tikidhada filimka filimka Bataan waxaana sida warbaahinta ay qortay ama qolada Hindan Box Office waxay sheegay in qaadashada tikidhada hordhaca ee Bataan uu bilaaban doono dabaaldega sankaranti kaas oo la sheegay in ay tartan uu la geli doono filimada Sanif uu isu kala farisu kuwaas oo sidoo kale markaan la sheegay in bookingkooda ay marayaan 450 ilaa iyo sidoo kaas oo Sanif lagu qaatay iyo halka 419 kun ay ku qaadan doono qolada Bataan waxaana sidoo kale kula hor jirtay in ninka filmada naqdiya ee lagu magacaabo Kamal Arqan uu sheegay in filmka Bataan magaciisa laga bedeli doono sidoo kale heesta Bashram Rangna qaybta kilibka ku jirta ee dharka bikiniga oranjiga wadatana meesha laga saari doono taasoo markaas keenaysa in markaan arrintaas inay runtahay in kalaan la ogeyn marka dhinaca kalean aan fiirna filimka ayaa qaybaha dibadda ee hindi ka baxsana sida kanada oo kale ayaa waxaa la sheegay in hore loo qaatay tikidhadiisa hordhaca filimka iyo sidoo kale dalka Jarmalka iyagoona sidoo kale ee la dhaceen heesaha filimkaasi ee ku wada jiraan iyagoona markaan laga yaabo in goobahaas uu ka noqdo mid hida waxaana bishan aan ku guda jirnay January-na ay tahay mid la daawan doono filimo xiiso badan kuwaas oo ay qayb ka yihiin filmada koonfurta ay ku hindiya hindi oo kale filmka Bataan ayaa xiiso leh halkaas qaybta koonfurtan ee uu yahay isku dhaca filimada Asad Kumar iyo Thinuf filmkiisa kale ee Talabati Fije ee Faarisu kaas oo yihiin kuwa markaan xiiso leh waagaag daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa jilaaga Kicha Sudiba ayaa markan wuxuu ka hadlay arrinta la xiriirta in Rashmika Mandana laga saaray qaybta Canada Film Industry asagoon arrintaasi ka hadlay Kicha Sudiba ayaa wuxuu ka mid ah jilaayaasha qayb ka ah Bollywood Industry wuxuuna sidoo kale uu ka hadlay arrimaha la xiriira in markaan dhibaatooyin ay dhexda ka gashay tirashada caanka iyo sidoo kale in mararka qaar dadka dhibaatooyin ay u keenaan hadala iyaga afkooda kasoo baxa kuwaasoo loo fasirto dhibna ku ah wejigabaxna ku keeni kara jilaaga qudhiisa wuxuuna sidoo kale uu ka hadlay arrinta Rashmika Mandana taas in laga saaray qaybta Canada Industry kadib markii wax ka sheegtay Rishabh Shetty filimkiisa ee Kantara waxaana sidoo kale arrintaas oo jilaaga uu ka hadlay asagoo sidoo kalena arrintaas aan lagu eedeyn karin ayuu sheegay qolada mediaha jilaagan warbaahinta la falgalay kol hore ay waxaa jirtay in Rashmika Mandana ay noqotay mid lagu naqdiya arrimo la xiriira
tirashadaasi kadib markii ay ka hadashay sidoo kale aysan ka helin filmka Rajab Shetty ee Kantara kaas oo noqday film guuleystay ee qaybaha Kanada waxaan arintaas ay keentay mid adrishada markaan lagu maadeesto oo soo kala la sheegay in shabakadii soo aan bixis markaan inay u gaftay sidoo kale la isku raacay in laga ganaaxo qaybaha Kanada dab jilaagan ayarantaas kale wuxuu sheegay waxaan u maleynayaa uu sheegay inay tahay inaan wax ka barano sidoo kale aan wajahnaa uu sheegay dhibaatooyinka aan galno sidoo kale aan awood ka dhaxilno waxaan ognahay uu sheegay inay tahay arrin dhacaysa sidoo kale waxaan aaminsanahay uu sheegay inay tahay mid intaas ka sii banaan doonto oo waxyaabaha aad ka hadasho in si kale loo fasirto oo warbaahinta si kale u qaadato waxaan u baahantahay uu sheegay markaan in wararkaas soo dhigayso ay uu sheegay koonada Facebook iyo Twitterka inaad ka taxadarto asuna sidoo kale si dadban ugu hadlay arrinta loo heystay tirashada rasmiga mandana kaas oo ah in laga ganaaxay qaybaha Canada industry halkaas oo ay tahay meeshii ay ku soo canbaxday tirashadan waxa ka dhacday ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmka Avatar The Way of Water kaas isoo kale lacago uu keenay maalintiisa ee talaadada saddexaad Avatar The Way of Water ayaa markan wuxuu yahay mid lacago fiican keenaya xilliga fasaxa uu sii dhamaanayo ee dabaaldega Christmaska kaas oo keenay talaadada saddexaad 4.5 crore filmkan ayaa haatanna wadirtiis guud waxa ka dhigay 832 crore filmkan ayaa waxa uu hoos u dhac sameeyay maalintiisa isniinta isto kal talaadada kaasoo ka dhigan filmkaasi inuu kor kac laga rabay saatay filmka ayaa markan lacag uu sameeyay waxa ka dhiganta lacag caafimaad qabta filmka isbuucii saddexaad waxa ka dhiganta inuu keenay koro ilaa lacag gaarsan 57 crore taasoo markaas uu naqday mid rekoor soo kordhiyay filmada Hollywoodka kaasoo todobaadkooda saddexaad la saaro qaybaha tiyaatarada kaasoo sidoo kale filmkan oo hoos dhac sameeyay oo keliya 4,200 marka la barbardhigo isbuucii labaad kaas oo asina sameeyay 4,600 kaas oo marka loo fiiriyo yahay ganacsi fiican filmkan ayaa waxa laga yaabaa sidoo kale hadduu sidan ku sii socdo inuu gaaro ilaa 400 koror isbuuc soo xigta isbuucii shanaad kaas oo hadduu uusan hoos dhac sameynin maalmaha soo aadan filmkan ayaa haatan wuxuu 45 koro ka keenay qaybaha dhulweynaha Tamil Nadu kaas oo sidoo kale uu yahay mid lacag fiican halkaas ka soo kordhiyay sidoo kale 50 koro wuxuu ka keenay qaybaha Nizam iyo Andhra asoo lacag fiican halkaas u yahay halka Mumbai asina sidoo kale marayso in uu filmku u horeeyo oo noqonayo kaas oo 50 koro ka keenay qaybaha Mumbai Delhi iyo UP waxaana lacagiisa markan ku sii wajahay in ilaa 100 koro hadda waxaan isla eegi doonaa filmka lacagiisa isbuucii sidoo filmku wuxuu keenay 184.7 crore isbuucii labaad filmka waxa uu keenay 98.94 crore halka isbuucii saddexaad uu ka qaatay shan maalina waxay maraysaa lacagiisa 49.25 crore sida guudna waa 382.31 crore inta aynu kusoo xirnaa daawada wararkani muuqaaladan maanta aynu ku eegnay wararkii ugu dambeeyay ee laga xiray qaramaha Bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jalaayaash filmada subaxa qorshaha filmada goosgoosa filmada laga soo fasix doono iyo waxyaabaha kale aan xiiso lahayn oo aad la wadaagi karteen daawadaashina ku taxanbarta tusmad filmada iyo sidoo kale barta kale la isxogaa meel walba aad joogtaan maalin wanaagsan ay hawada idin kalenahay warbixinta dadka hesha leeg inoo sarso kale asxaabtiina wadaaga waad ku maasiinteen alaabasaad muuqaaladan u daawateen kankii saxigana fi amaanillaah.